munaasabada xilka kula wareegaya gudoonka cusub ee waxbarashada ee degmada Buurtinle ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Munaasabad kooban oo xilalkii lagu kala wareejinayay gudoonkii hore ee waxbarashada degmada Buurtinle iyo gudoonka cusub ee waxbarashada degmada ayaa ka dhacday hotel Geel Gaxshe, waxaana ka soo qayb galay laba doono aqoonyahanno iyo wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay laba doono aqoonyahanno iyo maamulayaasha iskuulada ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa leenahay soo dhaweyn gudoomiye waa degmadaadii, waa mida wax u soo baratay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan shaqadaada ka soo dhalaashid. Gudoomiye waxbarashada degmada Buurtinle ayaa hore ilaa iyo meesha laga soo bilaabo oo dadkii waxbarashada bilimada koowaad qoray buu ka mid ahaa. Gudoomiye waxbarashada ee cusub oo nin dhalinyaraa aqoonyahan ah waa ku soo dhaweynaa shaqadiisa. Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay meeshaas quruxda badan oo la tilmaamay oo ninkaas uga tegay meeshaa ku bedeshay. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay, kolley aniga kaxaawo ahaan anoo ah gudoomiyaha waxbarashada xarunta Mustaax, gudoomiyaal isbedelay oo waxbarasho horta degmada Buurtinle waa ii kow, taas waa farxad. Tan kaleeto waxaan ku faraxsanahay in gudoomiye cusubna yimid gudoomiyihii horena la bedelay, labadaba waxaan u rajaynayaa khayr. Gudoomiyaha cusubna waxaa leeyahay soo dhowr oo degmada ku soo dhowow oo degmada waxbarashadu sida la sheegay meel fiican bay maraysaa insha allah. Waxaan rajaynayaa haddaa wuxuu dhalinyaro aqoonyahan yahay inuu kor isu socon doono ayaanu rajaynayaa. Dhanka kale, gudoonkii hore ee waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Bulooye ayaa maanta xilkii ku wareejiyay gudoomiyaha cusub, sidoo kalena sheegay inuu xilku yahay meerto. Anigoo ah gudoomiyihii hore ee waxbarashada degmada Buurtinle, waxaan maanta ay bishu tahay Agoosto 20 sanadka 2018 aan wareejinayaa xilkii xafiiska waxbarashada degmada Buurtinle. Xilku waa meerto, waa qori sidiid, nimba maalin buu qabanayaa. Mudan ee gudoomiye, maanta waxaan kugu wareejinayaa xafiis qalabaysan, xafiis ay u dhan yihiin adeegyadiisa maamul, xafiis ay u dhammaysan yihiin fayrashiisu, fayl walba meesha aad kaga soo bixi lahayd iyo meesha aad ku cadhaysan lahayd aad taqaanid. Dhinaca kale, gudoonka cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Dr. Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac ayaa amaahdaliyay wasaaradda waxbarashada Puntland, sidoo kalena si qoto dheer uga hadlay caqabadaha waxbarasho ee u qorsheysan inuu ku soo kabin doono waxbarashada degmada Buurtinle. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Gudoon ahaan waxaan culayska saarayaa qodobadan soo socda: tayeynta macalimiinta, waxaan xoogga saarayaa hubinta shahaadooyinka macalimiinta ka shaqaynaya degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan kaloo awoodda saarayaa wacyigelinta bulshada, waxaan kaloo isku dayayaa inay iskool walba uu helo inta awooddeenna ah library, waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono cadaalad iyo sinaan. Geesta kale, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal oo xilalkii u kala wareejiyay labada mas-uul Cabdisamed Sheekh Xaamud ayaa dhankiisa sheegay inuu ka gudoon ahaan wax kastoo waxbarashada gobolka Nugaal wax ku soo kordhinaya uu garab istaagi doono. Waxaa naga go'an, gaar ahaan aniga iga go'an, wax kasta oo waxbarashada bulshada gobolka Nugaal wax ku soo kordhinaya inaanu samayno, noocay doonto ha ahaato. Isagana si dhowan la shaqaynayaa, sidaan Cabdul iyo wada shaqayn jirnay iyo si kasii fiicanba. Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Cabdiweli Faarax Cabdille, wuxuuna dhankiisa sheegay inuu aad u soo dhaweynayo magacaabista gudoonka cusub ee waxbarashada degmada. Waxaan aad u soo dhaweynayaa isbeddelka waxbarashada lagu sameeyey, sababtoo ah qofka hadduu meel iska fariisto si kastoo u shaqeeya caajis baa galay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada iyada oo tiri waxaan haynaa tayeynta, waxaan qabaa maamul gudoomiyaha cusub waa nin wata shahaado masterka ah, waa nin aqoonyahana. Waxaan rajaynayaa in Buurtinle waa lagula xisaabtamaya. Gudoonka cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle dhammaan loo soo magacaabay ayaa wuxuu yahay nin aqoonyahan ah oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, waxaana la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono waxbarashada degmada. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle.